waxaan safar shaqo ogaan babaxay magaalada jigjig ee caasimadda dowladdeenka Soomaalida. Socdaal qaatay 12 saacadood kadib ayaan tagay santarka laba baar oo hoos tagta degmada Shilaaba ee gobolka Qoraxay. Waxaan durbadiiba aan bilaabay inaan u kurgalo baahiyaha ka jira laba baar si aan u baahiyo. Waxaan soo ogaaday in adeegyada nolosha asaasiga u ah sida goob caafimaad oo shaqaysa, koronto iyo ceelbiyood ay dadku ka wada cabaan inaysan lahayn laba baar marka laga soo tago inay ceel gacmeedyo fara ku tiris ah ay dadku ka wada cabaan. Centerka laba baar waxaa intaasi u sii dheer wada la'aanta ka jirta inta u dhexaysa degmada ee hoos tagta ee Shilaabo oo isku jira kiilomitir ahaan 70 kiilomitir. Ugu horreyntii guddoomiyaha santarka laba baar mudane Cumar Maxamed Xaashi Cumar Maarig ayaa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida heer degmo iyo heer kililba ugu baaqay inay muhiim tahay ka jawaabidda baahiyaha aasaasiga ah ay la daala dhacayaan dadka ku dhaqan santarka laba baar. Baahida laba baar ka jirta waa baahi aad u fara badan. Markaan jidko kale ka hadlo, ilaa mataqaanaa cir gudban ama ilaa Shilaabo, laamigu Shilaabo ku ogyahay, ilaa halkaa laamigu ku ogyahay iyo ilaa Feerfeer waa wadala'aan, waa rafaad, waa dhibaato. Xukuumadda deegaanka Soomaalidana way ogtahay, khaasatan madaxweynuhu hadda ka hor socdaala ku kala bixiyey wuu maray, wuu ogyahay. Annaguna waxaan ugu baaqaynaa haddii Alla ku idmaayo arrintaas, maadaama ay dhibaato badan ka jirto, in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu arrintaa iyo xukuumaddiisu in wax laga bedelo. Tan ateena la'aanta ateenka wuu jiraa, haddana waxaa weeye liciif uu nagu yahay in mataqaana waxa weeye ateenka naloo kordhiyo. Hadda ka horna waa gudbinay, haddana mar labaad waxaan ka codsanaynaa in xukuumaddu arrintaas mataqaana si gaara loo kordhiyo. Ateena la'aanta ka jirta mataqaana waxa weeye laba baar iyo akabaabigiisa, taana waxa weeye taasaan ugu baaqayna xukuumadda, waa codsi aan u direyno macnaha in baahidaas maanta la eego. Xagga mataqaana caafimaadka oo kale, wax caafimaada aad buu caafimaadka laabaar u liita, wax caafimaada waxaa la dhihi karaa kama jiro. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa ilaa degmada Shilaabo, gobol ilaa heer deegaan, in caafimaadka laba baar dadka ugu badan oo populationka ugu badan, maadaama ay mataqaana waxa weeye degmo ka weyn tahay, in arrintaa maanta mataqaana waxa weeye wax laga qabto oo wax laga bedelo. Xukuumaddanan ka codsanaynaa. Dhanka kale, Suldaan Muuse Xaashi Canshuur Muuse Goodir iyo Nabadoon Maxamed Cabdulle Kala Foge ayaa dhankoodana dowladda u sheegay baahiyaha ka jira laba baar, waxayna ka codsadeen in ay dowladda baahiyahaasi wax ka qabato. Waxaan kaga barbaariyey markii lagala hadlo taleefanada, wax qaduhu ma jiraan, waa la iska dhigayaa, dowladdu ugama hadli karo, waxaad u baahan tahayna lagama sheegan karo, wax ku baahan wax kuma soo gaarsiin karaan, qadkuna saasuu nooga xiriyey. Marka waxaan doonaynaa dowladda qadka iyo korontada iyo jidka saddexdaas qodob oo saddexdo meesha ka maqan yihiin, waxaan doonaynaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta iyo guddiga iyo dowladda mataqaanaa dowlad deegaanka maanta Soomaalidu inay soo gaarsiido dadkaas baahida uu qabo. Waxaweye waddada aad bay u xunta, aad bay u xunta, annaga u dhexaysa meesha la yidhaahdo Shilaabo. Waxaan codsanaynaa oo xukuumaddana dowlad deegaanka Soomaalida ka heer deegaan ka codsanaynaa in wax laga bedelo, in wax laga bedelo. Degmadii waa kala go'nay, waana wada xumo, in wax laga bedelo codsanaynaa. Qodobkaasna waa rabnaa. Qodobka kale, magaaladu waxay ku xuntahay santarka laba baar, ateenku waa ku yeriya, ateenka inuu la xajiyo Ilaahay baa baahida dabooli kara, laakiin qodobba mar inaa loo qabtana codsanaynaa. Baahida Ilaahay baa dabooli kara, laakiin qodobba mar in xukuumadda noo qabato ayaan codsanaynaa. Qodobkaasna waa rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa korontada iyo layrka ayaan aad bay nagu xunyihiin, aad bay nagu xunyihiin. Si kastaba ha noqotee, bulshada ku sugan santarka laba baar ayaa waxa ay ka juuqiyey jawaab celin sugayaan in dowladda ay ka jawaabto baahiyaha aasaasiga ah ee ka jira laba baar. Maxamed Cabdullaahi Abshir Maxamed, Arizona, telefishinka Shabeelle, santarka laba baar ee degmada Shilaaba ee gobolka Qoraxay. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3
saddex boqol oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 afar gees, kadibna raac tilmaamaha.